calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media waa subaxnimada arbaca qodobada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah umar finish oo dhagta dhiga u daray midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inuu ka dhaxadlayo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha gobolka banaadir oo sidoo kale ah duqa muqdisho cumar finish oo hadal ka jeediyey xiritaanka shirweynaha hiigsiga caasimadda ee 2004-ka ayaa waxa uu ku dhaliilay midowga musharaxiinta inay xilliga aanay ku guudinayaan shirweyne gudoomiye cumar finish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar marka ay caroodaan ama danahooda ay waayaan ay ku hadaaqaan shirweyne la qabanayo iyo dib ayaa loo noqonayaa waxaase uu sheegay inaysan u roonayn dowladnimada soomaaliya runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ahi oo buuq badan oo khatar badan ayaynan ogolaanin wax kasta oo dib noo celinaya siyaasiyiinta marka ay caroodaan ama danahooda waayaan waxa ay ku dhawaaqaan dib ayaa loo noqonayaa dagaal sokeeya ayaa dhacaya midkii waasha inaad u sacbisaan waa waxyaabaha dib noo celinaya ee sii habaabinaya cid kasta oo siyaasi ah oo danta ummadda ka shaqaynaysa waa in la garab siiyaa ayuu yidhi cumar finish waxa uu intaasi ku sii daray in hadallada qaar ee siyaasiyiinta ay u yidhaahdaan si ka fiirsi lahayn ay horseedi karto in dalka uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray taasi oo uu sheegay inaysan wax dan ah ugu jirin ummadda soomaaliyeed ugu dambayntiina waxa uu sheegay in dadweynaha soomaaliyeed u nuglaan wax kasta oo keeni kara dhibaato culus isla markaasina ay mar kasta ka shaqeeyaan rabitaanka danta guud oo ka maran dan gaar ah sida uu sheegay hadalkani ayaa imaanaya xilli ay midowga musharaxiinta si adag uga hor yimaadeen hannaanka doorashada golaha shacabka ayaga oo qaadacay doorashada ka hor inta la saxayo qaladaadka ka jira toddobaadyadii u dambeeyey gudaha caasimadda dalka ka waday kulamo looga arrinsanayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee cumar finish oo hadalkiisa laga dareemayo inuu ka dhaxadlayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhagta dhiigga u daray midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale khasaaraha dagaalkii boosaaso kasoo kala gaaray ciidamada puntland iyo b s f ta oo la ogaaday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada b s f ta iyo kuwa puntland ee ka qarxay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa qaboobay iyadoo rasaas goosgoos ay xalay laga dareemayay magaaladaasi dagaalkaasi oo saacado socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamaya iyo dad shacab ahay sida ay ogaatay warbaahinta dagaalka oo barqanimadii shalay ka bilowday boosaaso ayaa lagu soo warramayaa in xilli dambe uu soo gaaray waxaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ahay ay yihiin shacab sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada puntland ay dhankooda ugu dhaawacmeen lix askari halka kuwa b s f ta ay ka dhaawacmeen siddeed askari dadka shacabka ahi ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay tiradoodu gaaraysa 7 qofood maamulka magaalada boosaaso ayaa dhankooda ku eedeeyey in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada gorgor ee dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina ay hoobiyayaal ku garaaceen qaybo ka mid ahay magaaladaasi ciidamada b s f ta ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta madaxtooyada ee magaalada boosaaso iyo xaafadaha u dhow dhow inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashadooda madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa lasoo sheegayaa inuu wado diyaarinta ciidamo kale oo weerar ku qaado boosaaso waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal xooggan halkaasi ka dhaco si kastaba wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisadda boosaaso ayaa guul daraystay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aanno ka soo baxay isimada maamulka puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo u jawaabay saciiddani hadalkii ka soo yeeray shalay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa ka jawaabay weerarkii afka ahaa ee madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ku qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka madaxweyne dani ayaa midowga musharaxiinta ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto carta arrintaasi oo ku tilmaamay mid halis weyn ku ah dalka sida uu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo hadalkaasi dani daba socda ayaa sheegay in wax diidaya aysan jirin in golo qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo boobka doorasho ee socda waxa uu sheegay in golahaasi looga baaqsan karo oo keliya haddii la qabto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu wada qanco sida uu hadalka u dhigay haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo korodhintii madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaayeen maanta maxaa diidaya in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame
arrimahani ayaa imaanaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hannaankii doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen midowga musharaxiinta kadib markii ay ku tilmaameen doorasho ku dhisan boob midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa hore u dalbaday in la hakiyo doorashada ilaa inta dib loo saxayo khaladaadka jira taasi oo hoggaanka sare uu gebi ahaanba qaadacay waxaana socda guuxa dhismaha gole cusub oo looga soo horjeeda doorashada boobka ahi ummadii hayda yowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii hay la daandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dililahay daba guclaynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii la isku diro lagu danaysaay ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooyo ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dulowhay ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dilo idin dul joogaah galaala u dambeeye ma arag geesi daba joog adinkaa dayacay eedha wuxuu gal ma dilateene war diiwaanka waxaa idinku qoran waa damiir xumi hadba dowlad beebeenahoo dacaru hoostaallo iyo dana diktatoriya daba ordayseene maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah waa kaa dibadbaxyaashii risaas kula dul heesaah waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daad yahay waa kaa dastuurkii qoray diidayoo nacaya dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliinseera tahay nabad warkeerdaay daryeel caafimaadnuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayaay hana daayo noloshayna waa uga diraayaayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kaleeta mahayo inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqisidiisii diktatoorna lama aamineeyo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddaan yara daraaseeyey doc kastaba haddaan firiye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii daraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suulaynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururcu noo diiday waxba damuciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dilma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dah ma uga qaaday dantii uu lahay ma u cabiray boqon imoodeene afar kalena dulkan hurdaa dayr ma ugu waabay cumarow diciiftaa iyo deequ xilataaba qoorqoor diciiftaa iyo deequ xilataaba caliyow diciiftaa iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqeedina waa laga xirto noloshi loo diid waxaana loogu sii diray haddana waa dulwadareed asagaana deeqe haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaanow galaa dul horaa yiriye afka xaad dabool loogu xiray barasho waa deeq ummaddan dariiqay martaba lagu dulowhaayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdaduu dambaysaa wadnuhu ila dikaamaah maatadan la dilay naydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaane nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado eh dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabule deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdow rabaa sidan dayaayaaye dantuu naga lahaayowsan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walulna isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybyo waa aana raac sanada duugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsate wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daaway noqotaaba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.